لذين كجمع شكينا وكور إنسان حالات ودلك صومري مرحلة كالدون وصومري إسقاط قبسي فرح بدنا ما أنت أو عشان إلى وقتن ومالنتي دجالك كده على مقدش ده حسوستان أو مدكرر سجي فبراير لكرر صدي دجالك كده على ما أنت كلوها ده حسوستان أو دلك إلهي سبحانه وتعالى وكبد بادية runtii dadku waxay dhahan roob la saan u sabab ah may shacabka Soomaaliyeed waa shacab Ilaahay uu leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala badbaadada dalkan wax badan oo isku dayay ajnabi Soomaali inay dalkan qarka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah marka Allah subhanahu wa ta'ala oo ummadiisa u naxayo dad masaakiin ah ay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo rabay in la qixiyo la dhibaateeyo gaajo u baadaan iyo ducadiina shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo oo u duceynaya inuu dalkooda iyo dadkooda Ilaahay u badbaadiyo saadarteed waxaan anaga sunnadii waxa waa Allah subhanahu wa ta'ala ayaan sameeynaa maahne wax kale ma dheerin dadka aqoon ma dheerin karti ma dheerin geesinimo ma dheerin wadannimo dadka kale ma dheerin kaliya waxa uu Ilaahay dadkiisa ku ilaashanay kaliya oo anaga noo soo adeejiyo horta taas ogaada waa runtii waxa laga yaabaa dadkii maskaxdiina inay ku jirto dalka labada nin oo u sareysa iyo maxay arintan u xalin la yihiin iyo waa run waayo waxa dalka Soomaaliya baabi'iyay waa dana gaar ah ama shakhsi ahaado ama shakhsi ka dambeeya ahaado maanta leedin kaga ma sheekeenayo waxa dhacayo oo sida darandoorigu dhacayo waa wax cadeyntooda aad haysaan oo leedin kaga sheekeenin cidda waxa falayso meesha loo socdo cidda hortaagan isku dayada dib u dhaca lagu sameeynayo cidda sameeynayso لكن الله سبحانه وتعالى وحنا بريا طريقة يكون استاجي سواء إنه طريق أذكي هاي لكن أود أقول سنينا إن شاء الله وحان ودن كحروبي وهذا أي دولة لماذا نص عرفتي قميصتي هراء أفري طبعا كبشي مركح اللي بعنا ذا الدارية أيو ذلك وحوك بحي هو أنت الآنتي وكجري ووحو هلاي هيئات شرعية سن أو هيئات دوكسر رئيس ذلك أو لو دارية اللي بعنا ذي haddana waxa bari la dhaarinaya gudoonkii aqalka sare waxa ku xiga bari dambe haduu Allah subhanahu wa ta'ala kii golaha shacabka marka kadib ayaa waxa la rabaa in madaxweynaha la doorto way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraadiyo tartanada xoogan oo internetka ka socda hebel amaanayo hebelka la sii amaanayo gudoonkii iyo gudoomiye ku xigeenada iyo waa sansaan wanaagsan oo dalka u horseedayso in oo maxaa la yiraahdaa uu helo نظام وأنا أستنفي عن رنتي وحنا كحكتها هدي الله سبحانه وتعالى أو إدم الله وطني تضبطه قدون كله هلا أو أقلك قولها شعبك رنتا إذا شيء هدي قدومية شخص نقدان ضد صحة أو حق كتاجن أو شرعي إلى علنا يو أو سنهدو مدحوينها مشوا اللي حيو أما هنتظر الله صار دعي وحلقة السينا لا اللي حدان ذلك سهر مرجاري ماي وحل الربا قدومية هلا دوران دون بري أو أقل كسر ركبة هذا وترتمايو كي إلهي وقرت كل صاحبان الله سدح ذو الله سوى الشقية سدح ومرينا أنت ترتمج سدح ذو الله سوى الشقية إن له الدعاء كي ما ذن إلهي لو قبر إنه حق مرة كان الله بعتني تضبط 4 صمان لا دورنا هنا ورق فربضان تردو ذكر كما حسستي لكن ومهم وإن دستور كاس كشقيان وعيد مستران ذلك الدور الشو هالقف هالعضو ولا سمين كرا وحن اللي سمين كريمالان إن ذلك جليان دور الشداس دستور كأي مستران دستور كاس وحو مهم نوجي هاي وحو كلا صار يا أوده أو فلنت مدحة يو يعني شرع دجنت هدي سد حدود أسل كلا جرم وعدة إسكاله هوله وحوا ودن كان أفي دبو سجحرنا يا مركة إلهي هلا جبريو إن قدوم في عن للدورته قدوم كاس في عن هدون غضوقف إلهي كعب صنايع سليمة وصالحة ونكسن وهذا بتبادينا لكن هدون نقدر نين مدحوينها مستقبل كسوس عد كل شيء يسندون ذلك إسلام ماشي وآذية أنا جن هبار الضبط جينا هبار كهدو ضبط جلنا وحوا ولا وضع بابايا مركب وحن ليا هاي نحل بعنا في حفيرنا قبيلك حفيرنا كندين دو وحد في رسان يا بتبادين كرا